maalmihii u dambeeyey waxaa isu soo taraayay cabashooyinka ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliland ee ku sugan magaalada Berbera isla markaana ku saabsan ajaanib kala duwan oo tuurta u riitay shaqada ay muwaadiniintu qaban lahaayeen. Dhalinyarada shaqo la'aanta ragadisay oo ku sugan magaalada Berbera isla markaana TV-ga erya la hadlay ayaa cod dheer ku sheegay intan iyo wixii ka dambeeyay markii shirkadda DBO la wareegtay gacan ku haynta dekedda magaalada Berbera ay dhammaanba shaqooyinkii muwaadiniintu qaban lahaayeen u dirsatay ajaanib laga soo waardiyay dalal shisheeye, waxayna si gaar ah u xuseen dekedda cusub ay dhisayso shirkadda DB World iyo sidoo kale beeska Imaaraadku ka dhisanayo magaalada Berbera. Marka shaqo kasta oo soo baxda ama DB World ha ka soo baxdo dekedda ama madaarka ha noqoto ama mid kaloo gaarba loo leeyahay guryihii la dhisay ha ahaatee, wixiiba waxaa la wareegaa ajaanib. Waxaan anigu maalin ka qayb galay siminaar ay qabanayaan qolaha hay'adii, waxay naga dhaadhiciyeen dadkan ajaanibka ahi ma aha dad soo shaqo tegay, waa qaxoonti. Anagu taa maana qaadan markiiba anagu waan ka hadlo, waxaan ku uri waxaan wax dee qaxoontiya ka badanee waa dad soo shaqo tegay, kii istambarka yaqaanay iyo kii marmarka yaqaanay iyo kii rinjiga yaqaanay iyo mid waliba wuu ka buuxaa dhalinyarada gobolka saaxil iyo muwaadiniinta. Haddana maalin walba waxaa laga soo qaadayaa dee dalal aanaa garanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee ay hoos tagaan arrimaha bulshada oo dhammi, waxaan leenahay idinkii ka hadlayay oo idinkaabaanu daaranay idinkoo ka hadlaya oo leh wixii aan muwaadin qaban karo ajaahnimo ma qabanaye, haddaba anagu waxaan idiin caddaynaynaa inuu qabtay uu gebigeediba qaatay. Sidoo kale waxaa jira dekad cusub oo la bilaabay dadka ka shaqeeya boqolkiiba boqol waddada ajnabiya. Waxaan ogeyn dekadda hore oon marka horeba dhalinyarta laga qayb gelin shaqaalahooda marka laga reebo in yaroo gaaray madaxdu geysatay. Mushkiladda haddaba haysta waxa weeye haddana dhalinyartii gobolka nahay geed damalaba la garaaco markaasuu yidhi geedka markuu sii dhacayay gudinaya maad jirteen haddaanu gankay kugu jirin. Annaga arrinkaa waxaa ka mas-uula maanta, arrinkaa nagu dhacay waxaa ka mas-uula mas-uuliyiinta gobolka. Waxaa marag la'aana inuu haddaanu ahay dhalinyarta gobolka aanu tagnay bara saabka magaalada annagoo doonayna in tababarana la siiyo, waayo shaqadan ajnabigu hayo maaha shaqo aanu aqoon ahaan qaban kari weynay, manaaha shaqo aanu karti ahaan qaban kari weynay. Waxaanu u aragnaa in nalagu ceeb ay nagu tahay in dad ajnabi shaqadeeda hayo. Mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa dhammaantood way ogyihiin oo bara saabka ugu horreeya bara saabka waanu tagnay waxaan nidhi wax nagala qabo, wuxuu nagu yidhi ma fahmayo waxa arrimaha gobolka socda. Haddana in isaga u gaarabu shalay maandhowood geystay haddaba mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa anagoo ah dhalinyartii gobolka saaxil inaanu helo waxaanu xaq u lahayn. Waxaa jirta shaqooyin laga qabto magaalada oo asaasiya social work la dhaho, shaqooyinkaas dhammaan badankood waxaa qabta dad ajaanib waa laga aqoon badneyn. Shaqooyinkii iyo wixii tababaradii iyo wixii gobolka ka socday waxqabadadii hadday isla dhigatay iyo dadka tahayba inuu ajaanib muraasaday labo dhalinyaradii gobolkuna boqolkiiba sagaashan ay bilaa caamal tahay oo meel walba hurunhurun joogto. Marka annagu waxaan codsigeygan iyo cabashadeena gaadhsiinaynaa madaxda sare ee dalka ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan u leenahay madaxweyne deedta shalay diiday baa gobolka saaxil ka taagan, taasoo ah dulmiga aad diiday oo inta ajaanib waddan kale laga soo qaaday uu maanta uga nasiib yeeshay ninkii Berbera joogay ajaanib China laga keenay uga nasiib yeeshay kadib Berbera uu ku shaqo galo ama garoonkii diyaaradaha, taasaan haysata oo taasaa jirta. Ma waxa wax la qaataa madaxweyne ninka jeenay iyo hindiya bagaala dhashay Filibiin ka yimi inuu intuu ka shaqaysay magaalada Berbera uu dheelada ugu qaalisan dego ninkii waddanka lahaana uu gaajo beerka dhulka ku hayo, ma waxaasa wax la qaataa? Shirkadda DB World iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Imaaraadka gacanta ku haysa beeska magaalada Berbera ayaa aamus kaga jira cabashooyinka bulshada kaga imanaya. Barasabka gobolka saaxil oo xiriir la sameeyey si aan cabashada dhalinyarada wax uga weydiiyo ayaa ii sheegay inuu howlo shaqo u joogo magaalada Hargeysa. Wasaaradda Shaqogelinta Soomaaliland oo u xilsaaran shaqaalaysiinta muwaadiniinta Soomaaliland ayaan wax ka weydiiyey waxa ay kala socdaan cabashadan soo laalaabatay ee ku saabsan in shaqaalaha ajaanib ahi ay la wareegeen shaqada ay muwaadiniinta u qaban. Shirkada marka ugu horeysa dekedda qolaba waa shirkada DB World ee dekedda Soomaaliland ee hore gacanta ku haysa, taasi wax maamul mirad maamula iyo mirad jineeraa waxaan ahayn, waa ajnabi hoola jooga ma jirto, gebigood toban ama wax ka yar weeye.
waxaan la jooga ee shaqaalaha ajnabiga ah la jooga oo taasi shaqaale ma aha waa maamul maamul kale weyn u dhiibanay dekedda cidna kama hadli karto taasi waa taa talabaad weli shaqadii dekedda may bilaabin weli shaqadii dekedda si rasmi ah may bilaabin kaliya waxa socota halkii alaabta laga soo dejinayay oo halkii alaabta laga soo dejinayo la soo marinayay base-ka alaabta ay dhiganayeen iyo halkii ay alaabta dhisanayeen ee shirkadu ay degaysay labada meelood oo socota intaas hadda iyaga ilaa hadda iyaga dhisanaya way jiraan niman injineera oo Soomaali oo la shaqeynaya way jiraan haddii lagu kuriyo dad kale oo Soomaali ah dad inaga ah oo dadkeena oo la shaqeynaya oo reer Soomaaliland la shaqeynaya way jiraan Soomaaliland dhalina oo weeshmaanale oo injineera la way jiraan ciidankeena baa jooga oo isna goobta ka hawlgala oo shaqeynaya taas marka aan u leexano xagga madaar boqol iyo dhowr iyo afartan qof oo reer Soomaaliland ba ka shaqeeya oo nooc walba isugu jira darawalkiile nijaarkiile alxankiile biralaabkiile kuuligiile washmaankiile wax walba leh wax alla wax laga doorbiday ma jiraan madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in aan shaqo mawaadin ku qaban karo aanu ajnabi ku qaban xeerka ka weyn hadalka madaxweynaha oo cadeeyay in aan shaqo mawaadin ku qaban karo ajnabi ku qabanin maslax salaabaan sidee telefishinka aerial barbara